sida la yaqaan dhakhaatiirta waa dad naxariisto, dadkana badbaadiyo, ilaaha wax badbaadiye. Laakiin qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dhakhtar lagu sheego inuu kibirow yahay, maxaa ka jiraalxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah walaalwala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Maalin maalmaha ka mid wiil ayaa gaari shil la galay. Waa laga gaaro, waa la soo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Aabihiisaa loo yeeri, dhakhtarkiina waa loo yeeri. Aabihii wuu soo carari wuu yimid, dhakhtarkii waa la sugay, hal saac kadib wuu yimid. Aabihii albaabkuu taageen, war dhakhtarkii aawe, war goormuu imaana ayuu hayaa. Dhakhtarkiiyaa soo galay. Dhakhtarka markuu soo galay, waalidkaa wuxuu dhakhtarka maanta la sugayna adiga mi ahaa, maxaa kuu dhacniyo, ilaahay maadan ka baqiynin, soo caruur ma leedid, cunugaaga hadduu ahaa lahada maxaa samayn lahaad. Dhakhtarka wuu quslay, wuxuu yidhi adan isdeji insha allah, qolkuu galay. Isdeji isdeji maxay tahay? Qof walba wuxuu yaqaana suu dad kale u waaniyay. Wallahi hadduu cunugaaga ahaa lahaa saan maadan samayseen, uu yidhi. Dhakhtarkii qolkuu galay, qolka markuu galay kadib camaliyadii uu sameeyey, alxamdulilah camaliyadii waa najaxday. Camaliyadii markii najaxday, dhakhtarkii wuu soo dhameeyey, wuu soo baxay, warqadii uu saxiixay, soo saxiixay, wuu soo baxay. Waalidkoo meesha taagan u yimid, wuxuu yidhi adeer, alxamdulilah camaliyadii waa najaxday, waa sii baxa, ballan kalaan leeyahay, waa sii baxa. Saa in uu fiiriyo, wuxuu yidhi ballan kalaan leeyahay, dhakhtarkan muxuu yahay kibir badana. Qolkii uu soo galay, aabihii marka wuxuu soo galay, qolku wiilkiisa ku jiru soo galay, wuxuu arkay neersinkii mamaradadii ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi dhakhtarkan maxaa ku dhacay, muxuusan isu kibrina, ma keligiisa dhakhtar meesha ka joogo. Haddayda si qabow ila hadlay, haddana asigoo quslaayo wuxuu yidhi camaliyadii waa najaxday, ballan kalaa meel kasii leeyahay. Muxuu ku odaayo keligiisa dhakhtar muu isu maleeyaa? Gabadha neersinka waxay ku tiri, maya adeerow, saas ma ahan, dhakhtarka kibirooma waa dhakhtarka ugu fiican. Laakiin markaan u yeerayna wuxuu hayay miyaa taqaanaa? Markaasuu muxuu hay lahaa? Markaasuu waxay tiri wiilkiisoo gaari la gadoomay oo dhintay ayuu kor joogay, wiilkiisa ayuu rabay janaasadiisa inuu ka qayb galo. Markaan u yeernay oo aan u sheegnay wiilkaaga dhibka soo gaari, wiilkiisoo janaasa oo dhintay inuu ka soo tegay ayuu soo cararay suu wiilkaaga u badbaadiyo. Markii camaliyada najaxdayna wuxuu u cararay suu aaga qayb galo janaasada wiilkiisa. Duqi inuu hoos fiiriyey ayuu wuxuu yidhi wallaahi waa ku qaldamay. Ugu dambeyntii walaaleyaal, sidii caada noo ahaan jirtay, qof walbo idinka idin ka mid waxaa laaga baahan yahay, adigan kula hadlooyo, yaas adiga, waxaa laaga baahan yahay inaad si fiican u dhegaysatid, faa'iidadana aad soo qortid, faa'iido aada u tiro badanaa ku jirto. Hal waxaan rabaa inaan idiinla wadaago, waxaa jirto quluub tata'allam walaa tatakallam, quluub waxaa jirto murugkayso laakiin aan ku hadlin, dulqaadanaysa, qarsanaysa waxeeda si dadka kale u caawiso ama waxeeda u qarsato, dadka ha xukumin ilaa aa ogaatay waxay waxaan u sameynayeen. Qofaa lagaaba inuu wax sameeya tiraad, qofkan waa saan, ha dhihin muxuu u sameeyey marka hore ogow. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub, faa'iidada soo qor, walaalihiina kale usii gudbiya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.